Africa adam baad ku tahay dhibaato Africa buraka baxday baad tahay bura Africa ka baxday baad tahay cancer baad tahay waa ku jarayna cancer ka Africa ka baxay baad tahay waa lagu jaraya xilligaagi baa la gaaray SSC waad aadi doonta waxaanu taakulayn doonaa dadka aad dhibtay ee wanaagsan ee reer Jabuuti ee walaalahaya ayaanu kaalmayn doonaa dimuqraadiyad baa dhici doonta waa laga takhallusi doonaa Ismaaciil uu sharcigaa shaqayn doonaa rasiista tahay sharcigu uu shaqayn doonaa dhiigayaga waa ku wala xisaabtami doonaa kama hadhi doonaa dhiigayaga Ismaaciil intuu iga dhex fadhiistay ayuu haddana wuxuu yidhi anigaa dhexgalaya ee hala ii daayo gobollada SSC waxa ka soconaya ayaa Soomaaliland waa baantii Ismaaciil makhraatiga ma galo ma galo Ismaaciil mas-uul maaha ma gali kara xaashaan waa nahay igad waanu sheegaynaa Afrikaana baanu sheegaynaa adduunkaanu sheegaynaa xaashada reer SSC ma gali kara Ismaaciil cumar gaalle waa maadar maadar waaye hubkiisii baa nalagu laayay ciidamadiisii baa nala jooga culays buu na saaray ragayagii buu laayay caruurtii buu laayay dumarkii buu laayay xalaale iyo waxaanu haysanay oo dhan baa dhulka la dhigay qaxooti baa nalaga dhigay 200,000 qof baa caawa qaxooti ah adduunka cuduraa ka jira karaana fayras baa jira abaaraa jira macaluul baa jirta intaasoo qof oo soomaaliyeed baa caawa banaanka jiifa dadka yagii baa qaxay maxaq buu naagu leeyahay Ismaaciil dan dan Soomaaliland dan Soomaaliland dan Ismaaciil cumar gaala dan alfa jistaana waa la ridaya dimuqraadiyada shaqayn doonta reer Hargeysaanu xorayn doonaa Jabuuti baanu xorayn doonaa walaalahayaga Soomaaliyeed oo dhankiinoo baha baanu caawimaynaa iyagana caawin baanu weydiisanaynaa waxaan halkan uga mahad celinayaa isimadayada sharafta leh isimadayada sharafta leh ee ilaahay karaameeyey ciidamadayada sharafta leh ee ilaahay karaameeyey ee dhulka yagii gacanta ku dhigay allah idin karaameeyo ilaahay dhinaciina ha istaago annaga dhinaciinaanu nahay laakiin waxaan u sheegaynaa adduunka Ismaaciil makhraatiga maga